soo dha magaalada waxaa ka dhacay qarax araao a ni ikar a iubaaasiib u yeesta haduu iskarkaasmeraasaajin lheen adhemantsheeala eene laakin wuxuu sabab unoqda iskarkaas oo maanta maqan inuu badbaadiy umada reer mandheera kadam waaan la fadiisaadowlada somaalia waayo nink wax geystay wa lagu geystay wuxuu ku geystay gudaha keya iskarka k b r markuu ninka qabtay

بردي هالجاري وحيدا وجمع دولة سومالي مش غيس سبت أفرس عنك وانسوا ورجينا إلى ما أنت نكمل جوك نك من اللي سووا كينيا وحي أمين سنتاي هدام نك واحد لوسو ديبن أو دولة سومالي أو جيران كينا يوسو ديبن كينيا واحد كوجيستي محيو قاتن أو سومالي كوجيستين واب كوجيستين محي كينيا وسو ورجين وين مركز مندرة ده كان كنا عسنا يبودك وعن إيش يعني نبودك والفردونا لكن دولة دين

haddaad rabtaan bodg inla furo ilmii shuolnnimaadaan lahadla doladiino wixii mandhera ka dhacay waa inay gacan ka geystaan waa inay ngu soo wareejiyaan qofkaas oo latuma oo mandher wax kageysan rabi ia la taataagu b lakin waaankusii dar dolada e waausheegraba a somali wkueeg dd c gafadi inumali raba bod madher iyo bulw

As the leaders of Mandera, we are, we are in support of that, but we want to know where is the preposition of Mandera Somali border. A mother coming from her house because she nears the border because Somalis currently where they are living, where the soldiers are, is within the boundaries of Kenya. So we want to ask. Every time we are getting calls that uh, that people are being harassed around the border. So we want to know which border is this because our up to the last. The last beacon. People are now living. Within our beacon, there are Somali soldiers. So we want the government of Kenya to tell us where this border is and uh, stop harassing the people of Mandera. Because